madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa u ambabaxay dalkaasi cumaan si uu ugu qayb galo tacsida qaran ee u taalo shacabka iyo saldanada walaalaha lahaa ee cumaan. Waa safarkii labaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu bil gudaheeda ugu ambabaxaya dalka, waxaana garoonka diyuurda ee magaalada muqdisho ka sagootiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya. Madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay dalka cumaan waxauna la kulmi doonaa suldaanka cusub ee dalka cumaan, kaasoo bedeli doona suldaanka geeriyooda ee suldaan qaamuusa ibnu saciida ibnu tamuri iyo madaxda kala duwan oo halkaasi u tegi doonta tacsida qaran ee u taala shacabka iyo saldanada cumaan. Madaxweynaha ayaana safarkan waxa uu yahay safarkii labaad ee bisha gudaheeda uu dalka kaga ambabaxayo deeq macalijiin oo jekay zab tv magaalada muqdisho. Ma ogtahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhigdhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga ku soo baxa adiga oon jihana u wicwicin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channeladaas. Mahadsanidiin. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.